السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته والكنيوة دوني ذات ونفوات كلا سعوتان وراركي وقدن بيه عالم كه إيا صمالي ذا انتبه كسو دوا دا برامج كان وانوغا دي دونو دقالة دا كسعود وقويقة ودن كيثوبيا أو لايسكو فرابح سادي حالة دونا أي سي عاكر ميسو مربا بركا كدن بيسا وحان سيقار برامج كان وقويقين دقالة دي وقدن بيه اي وقويقة ودن كاسي يدا ودنا عيدا هل كاسي كود دقالة ميا او مدبا متكا كلاتوه او سوحل دوبا يسيدي او قول او قار لها حالة دا ودن كيثوبيا كجرتا اي عاكرانا او كالنتيس او قادن لها dowladda federaalka iyo ciidamada hoonta ayaa maalmihii la soo dhaafay ba abaabuladii ay wadeen soo gabagabey waxayna bilaabeen dagaal xoog badan oo guluf colaadeeda oo lagu qaadayo kooxda TPLF oo iyada lafteedu aynan seegnayn arrimahaasi ay dowladu wado iyo talaabooyinkaasi ay qaadaysay diyaar garowna dhankeeda ka waday ayaa iyaduna waxa ay wadaa dagaalo xoog badan iyo bandhigyo dhinaca ciidamada iyo dadaalo la xiriira sidii ay isuga difaaci lahaayeen ciidamada hoonta dawladda federaalka Ethiopia guulo waaweyn ayay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia waxaana jira magaalooyin ay dib u qabsadeen sida warar madax banaan oo dhinacyada sheegashooyinkooda ka madax banaan ay xaqiijinayaan dawladdu waa sheegtay guulahaasi laakiin kooxda TPLF ilaa hadda kama aysan jawaab warbaahintoodana wax warara waa arintaasi la xiriira kuma aysan baahinin marka laga reebo in ay sheegeen inay ku jiraan dadaalo xoogan oo ay kooxda Abiye Ahmed kaga difaacayaan waddanka Ethiopia dhibaatooyinka kala duwan iyo xasuuqa ay dadka tikreega sida ay hadalka u dhigeen u geysanayaan ay kaga hortagayaan dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeeda military oo aad u xoogan hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ila sir doona kaashanaya iyo ciidamada hoonta oo deegaanka amxarada u horkacayo ayaa waxa ay dhinacyo kala duwan dagaalo kaga qaadeen kooxda TPLF iyadoo qorshayaal muddooyinkii u dambeeyay la dejinay lagu talaabo qaaday kuwaas oo la doonayo in kooxda TPLF ugu yaraan deegaanada amxarada iyo canfarta ay ku soo xadgudbeen ama ay soo galeen lagaga saaro sida ay dawladdu sheegayso guna celiyada deegaanadoodii waxa ka dambeeyayna loo tashado habkii loo gali lahaa iyo sidii laga yeel lahaa intaba dawladda federaalka wadooyinka muhiimka ah ee isleedahay nimankaasi dib ayay uga noqon karaan ayay ka istaagtay ciidamada deegaanka amxarada iyo kuwa dawladda iskaashanaya ayaa lagu soo waramaya in ay fadhiyaan qaar ka mid ah gudaha deegaanada tagreega laakiin xogaga TPLF dhankooda waxa ay sameeyeen ciidamo aad u tira badan oo kuwoodii iyo dadka rayidka oo ay hub u dhiibeen intaba waxayna ugu yeerayaan in ay deegaanadooda difaacaan dagaaladii ugu dambeeyay dhinacyada guulo ayay kala sheeganayaan laakiin wararka la helayo waxa ay yihiin in jabka ugu weyn uu soo gaaray kooxda TPLF ee falaagada ee dawladda ra'iisul wasaare Abiye Ahmed uu hoggaamiyo la dagaalamaysa iyagu wali kama aysan hadlin mana aysan beeninin wararkaasi la xariira sheegashada dawladda ee guulaha waaweyn ay gaareen maamulka amxarada ayaa iyaguna waxa ay wadaan in ay ku dhiirigeliyaan dadkooda shacabka sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladaha kala duwan ee ka taagan waddanka Ethiopia waxay sheegayaan in ay isqaadi doonaan talaabooyin waaweyn oo kooxda TPLF ay deegaanadooda kaga xoreynayaan dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka sii socda labadii maalmood ee la soo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aan waxba la isoo laharin hubka noocyadiisa kala duwan la isoo adeegsaday dhinacyaduna dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwa dhufaysyada la isugu daatay oo waxay wararku sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca midna aysan xisaab lahayn marka la fiiriyo xaaladda ka taagan halkaasna aan war badan lagu ogaan karin maadaama isgaarsiinta iyo korontada intuba ay go'an yihiin wax badan lagama ogaan karo warbaahinta deegaanka amxarada ayaa tabinaya muuqaalo kala duwan oo ay ku sheegeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka amxarada oo deegaanka kala duwan kooxda TPLF kala wareegay jab xoogan gaarsiiyay madaxweynaha deegaanka amxarada oo ka hadlay arrimahan waxa uu sheegay in guulaha ay gaareen maalmihii la soo dhaafay ay sii wadi doonaan kooxda TPLF na gabi ahaanba ay ka saari doonaan deegaanada amxarada xisbiga mucaaradka ee azeema ee deegaanka amxarada ayaa isaguna si weyn u taageeray howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia kuwaasi oo dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka amxarada iskaashanaya iyo kuwa TPLF iskaga hor yimaadeen halkaasna ay ka dhaceen dagaalo aad u waaweyn wali waxaad nagala socotaan dunida 24 oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida inta dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia dhanka kale tan waxa ay wadaa dadaalada la xiriira sidii xal loogu heli lahaa xasaradahan
waxa jira kulamo kala duwan oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ethiopia qaar kamida wax garadka qoomiyadaha ayaa lala hadlaya dadka diimaha ayaa iyagana sidoo kale lala hadlaya siyaasiyiinta hore iyo xisbiyada mucaaradka inkastoo ra'iisul wasaare Abiye Ahmed uu isleeyahay way ka maqlayaan wax ayuu la hadlaya waxayna hadda xaaladu ku socotaa in dhinacyadani ay bisha soo socota kulan weynihii lagu baaqay hadda la sii fariisiyo xaaladiisana laga sii baaraandago waana dadaalada hadda socda oo bisha soo socota la filayo in dowladda federaalka xisbiyada mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka waddanka Ethiopia kulamo kala duwan oo xaaladda waddankaasi lagaga tashanayo ay ku yeeshaan waddanka Ethiopia gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa maamulada kala duwan ee deegaanada ayaa dhankooda diyaar garow ku jira iyaga oo dhamaantood ku dadaalaya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wada hadaladaasi iyo dawladda cusub ee la dhisayo ciidamada dawladda federaalka Ethiopia waxay dhankooda codsanayaan in loo soo kordhiyo ciidamada oo ciidamo hor le dawladda federaalka ay tababarto waana mid hadda dadaalada ugu badan ay ku bixinayaan saraakiisha sarsare ee tababarada ciidamada military ee waddanka Ethiopia dawladda federaalka Ethiopia dhanka kala dhinaca diblomaasiyadda dadaal ayay ka wadaa waxayna filaysaa kulamada soo socda oo la filayo bisha Oktoobar in urur goboleedka midowga Afrika uu magaalada Addis Ababa ku yeesho inay iyaduna hadda u sii suxuldubayso oo ay u sii diyaar garoobayso sidii ay ugu qancin lahayd xaaladda waddankeeda ka taagan iyo dhibaatooyinka kaleeto ee ay ka dhaxeeyaan iyaga iyo kooxda Tplf si aan eedayn ama cambaareyn gooniga dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia loo saarin madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna bilaabay tallaabooyinkii ay ku heshiiyeen ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiye Ahmed Ali kuwaasi oo uu ka bilaabay in uu bal wada hadal iyo xal xiisada lagu dejinayo u dhaxdhiga wadamada Ethiopia iyo Sudan sida ay wararku sheegayaan waxauna ra'iisul wasaaruhu fariimo kala duwan u diray madaxda ay arrimahaasi quseeyaan iyo mas'uuliyiinta dhinacyada si xal loogu helo xaaladahaasi la xiriira biyaxireenka wabiga Nayl ee dowladaha Ethiopia iyo Sudan muddooyinkii u dambeeyayba ka dhaxeeyay taasi oo markii dambe saameyn ku yeelatay xuduudda labadaasi dalka dhaxaysa dowladda federaalka ee Ethiopia dadaalada ay wadaay waa kuwa ay ku doonayso in culaysyada kala duwan ee waddankeeda ka jira ay iskaga baryareyso laakiin waxaa hubaala culaysku in uu wali sii socdo dhaqaale xumo ayaa jirta siyaasad xumana meesha kama marra sidoo kale tana Tplf oo ilaahay hadda la loodin laayahay baa meesha ku jirta waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan in dowladda federaalka culaysku sii saaraan doono hay'adaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa gargaarka binaadamtinimada ayaa iyaguna dhankooda dowladda federaalka ku eedeynaya xadgudubyo la xiriira xaaladda gargaarka binaadamtinimada ee deegaanada Tigrayga iyo guud ahaan qaybaha kale ee waddanka Ethiopia iyada oo hay'adda USAID ee gargaarka caalamiga ah ay Tplf laftooda markii ugu horeysay eedaysay war ay maray la hadlaysay haweenayda u qaabishan hay'addaasi Mareykanka ama ugu weyn ee Samantha Power oo gabi ahaanba ka hadashay maamulada canfarta ayaa iyo amxarada ayaa iyaguna ka cabanaya kooxda Tplf oo meelo badan ku dacweynaya sheegayana in ay waddeegaanadooda ku soo gudbeen in wax laga qabtana ay u baahan tahay waxaad moodaa gulufkii toddobaadyadii hore socday ee Tplf ee dowladda ay kaga soo horjeedeen in uu isbeddel ku yimid oo la kufiyay kadib dagaaladan xoogga badan ee dowladdu ay qaaday maalmaha soo socda isbeddello waaweyn ayaa la dhowri doona si aad wax badan uga ogaato arrimahan baraamujyo siraa iyo xogo la xiriira arrimaha sirdoonka iyo militariga iyo weliba diblomaasiyadda dowladahan iyo waxyaabaha lagu wada hadlo iyo siyaasadaha Abiye Ahmed intaba halkan ku soo biir asxaabtaadana sii gaarsii oo nala soco haddii uu guul la saamuxo tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 oo idin leh nabadgelyo.